صدح دي بشان اينو كو قد اجرنا مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وحاوصوم مقعبي قد دا حقوق الانسان كي سومالي لان يدون يارين تاسي كسو هورجيستين هايد دا حقوق الانسان كي سومالي لان هذا هو وحن ورئيس اللي يلاني قدومي هايد دا حقوق الانسان كي سومالي لان قولد احمد شامع الدفع يسوغونن وحكا ويديني بل سواب تاي كود دي دايهين قد دا وصوم مقعبي مدحوينها سومالي لان حجلا حير لياضو حير كوميشن كتوغا دانها oo baarlamaanka Soomaaliland sameeyay oo loogu talagalay lagu aasaaso hay'ada qaran ee u qaabilsan dalka inay ka shaqeyso arrimaha xuquuqda aadanaha waana hay'ad loogu talagalay noqoto hay'ad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan xukuumadda iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda si ay u noqon karto mid ilaalisa oo kormeerta in xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliland la ilaaliyay haddii la ilaalin waayo inay qaado tallaabooyin ay ku sheegayso wixii qaldan laguna sixi karo waxyaabaha aan marka hagaagsanayn hadaba guddiyaasha waxay kulka aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimahaas waxaana ka dhamaaday guddiga hore waqtiga iyo guddiga muddo dheer joogay guddigu cusub baa helay maqlo sharcigu wuxuu dhigayaa hannaan iyo habay tahay in loo maro loo xiro sidoo kale waxaa jira baaqyo caalamiya iyo mabaadi caalamiya oo qaramada midoobay dhigtay oo looga dan leeyahay in xuquuqda insaanka guddiyada caynkaas oo kale adduunyada markay xulayso habka ay tahay in loo raaco shuruudaha ay dadkaasi yeelanayaan in qaabka loo shaqeynayo waxaanu aaminsanahay saddexda bisha qaabkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guddidu inaanay ahayn qaab waafaqsan marka koowaad xeerka marka labaadna waafaqsan in baaqyada caalamiga loogu talagalay guddiyada lagu aasaaso taasina ay dhibaato lixaad loo geysanayso ujeeddadii guddida laga lahaa oo ahayd inay noqoto guddi madax bannaan oo xukuumadda ka qaban karta marka ay garso gardarrooyin ama gadaloolo sharci oo xaqa xuquuqda aadanaha la samayso maadaama korka sharciga inuu yaallo mid cad yahay waxaan madaxweynaha Soomaaliland ka codsanay inuu dib u eegis ku sameeyo guud arrinkaas oo loo soo xulo guddidaasi waafaqsan sharciga dalka u yaala iyo baaqyada caalamiga ah mana aha guddi la yareysan karo waa guddi awoodaheeda iyo shaqadeeda u dhiganto garsoorka oo kale oo loogu talagalay inay dheelitiri karto oo dadka ka qaban karto xukuumadda ilaamaheeda marka gafaan taasina waxay u baahan tahay inay noqoto guddi si daahfuran oo cadaalada oo madax bannaan loo soo xulay si ay si shaqsi si maaragtay madax bannaan ay shaqadeeda u gudan karto dhanka kale mar aan weydiinay su'aal u dhignayd ma waxaa diidan tihiin tayada xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland mise hannaanka uu maray madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabista xubnahaasi waxaa jira wax xeer ku dhigaya qaab cad oo ay tahay in loo soo xulo dadku wax lagu talagalay inta la xayeysiiyo dadka soo codsada in lagu kala saaro aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo rikoorka taariikhiga ee leeyahay waa la xayeysiiyay dad aad iyo aad u tiro badan inkastoo ay guddidu loo xilsaaray shaacinin laakiin xogahaanu sheegayna ay sheegayna 100 qof ka badan yihiin baa soo xagaystay wacyaanti iyo aqoonyahankii iyo waxgaradkii dalka oo dhan isugu jira lama garanayo ilaa haddada qaabkii loo maray in la kala xuro haddii dad shaqo loo soo xayeysiiyana nidaam baa loo maraa dadka waa in marka hore lagu soo kala saaraa CV-yadooda dadka dabadeedna waraysiyo interview laga qaadaa la garanayaa tirada dadka ku kala hadhay qof waliba wuxuu ku hadhay iyo tirada dadka ku soo baxday habkaa lama marin intii dadkii lala gooyo la xayeysiiyey oo dad badani soo xareysteen ayaa markii dambena dad la iska soo magacaabay sidii wasiirada oo kale marka waxaan anagu doonimayn inaan ashqaas la soo xulay shaqsiyadahooda wax ka sheegno laakiin dhibta ugu weyn waxay ka timi habka loo soo xulay baan ahayn hab sax ah natiijada ka dhalatay habka qaldanina waxay noqotay mid aan sax ahayn oo ujeeddadii guddida loogu talagalay oo ahayd inay noqoto guddi madax bannaan oo dhexdhexaad oo cadaalad oo xukuumadda dadka ka celin karta ujeeddadii caanka loogu talagalay aan waafaqsanayn qaaninku dalku yaala inaan waafaqsanayn madaxweynaha saasaan jecel inuu dib ugu eego golaha wakiilada oo ah qolada la horgeynayana waxaan ugu adkaynaya inaanay shaqadoodu ahayn inay noqdaan shaambad qallalan oo wixii la horkeenaba ku dhuftee inay qaanuunkii ay ansixiyeen dib u eegaan in la raacay haddaan la raacin waa tan aaminsanahay inaan la raacin inaanay ansixin inay madaxweynaha ka codsanayn dib loo eego shuruudo cadcad baa xeerka ku qoran oo ay tahay qof walba in laga hubiyo inuu raaco hannaan cad baa ku qoran xeerka ay tahay in la raaco intii oo dhan haddii la soo baalmaray annagu waxaan goolaha waxbaan arrinka ka qabnaa ujeeddadaan uga qaylinaynaana waxay tahay annagu waxaan u aragnaa guddidaasi inuu lafdhabar u yahay ilaalinta xuquuqsaanka Soomaaliland haddii la helo guddi qaran oo madax bannaan dhammaan ururada bulshada rayiska oo dhan fursad bay noqonaysa inay guddidaa la shaqeeyaan ka daba shaqeeyaan ku daba faylaan dabeedna dalka wuxuu hagaagaan haddii guddidaasi noqoto tu aan u shaqeynaynin si madax bannaan oo dhexdhexaada shaqadeeda aan garanayna dhibaatada xuquuqsaan dalka sii socotaana way badanaysaa ururada annagu ka mid nahayn culayska fuulaya runtii uu sii fara badanay xariir maxamed kosaari iyo cabdifataax axmed maxamed telefishinka caalamiga star tv hargeysa